xogayaha guud ee golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirasaaq Saciid Ayaanle ayaa waxa uu maanta u shaaciyay guddida ay yeelan doonaan xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland. Waxa uu sidoo kale u fariin u diray guddidaasi maanta lagu dhawaaqay inay sida ugu dhaqsaha badan leh u fadhiistaan isla markaasina ay u doortaan guddoomiyeyaasha ay guddiyadaasi ka koobnaan doonaan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaafadda madax bannaan iyo saxaafadda qarankaba soo dhawaada, maanta waxaan halkan shir jaraa'id ku qabanaynaa. Ugu horreyn waxaan salaamayaa dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada, shir guddoonka, iyo shaqaalaha golaha wakiilada. Wuxuu daaran yahay saxaafadeedkanu guddoomiyaha golaha wakiiladu wuxuu soo saaray guddiyadii golaha wakiilada oo dhammaystiran. Golaha wuxuu ka kooban yahay 10 guddi. Ku dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada Hargeysa, ogeysiin xogayaha guud ee golaha wakiilada ujeedda soo saaridda dhismaha guddiyada golaha wakiilada mudanayaal. Markaan arkay qodobka 14-aad, firqadii 7-aad ee dastuurka qaranka, iyo qodobka 7-aad, firqadii 3-aad oo ka hadlaya qaab dhismeedka golaha wakiilada, markaan tixgeliyay qodobka 8-aad, firqadii 19-aad oo dhigan sidan oo ka hadlaysa awoodaha guddoomiyaha golaha wakiilada, wuxuu magacaabayaa iskuna bedelaya xubnaha guddiyada golaha wakiilada. Markuu xaqiiqsaday baahida loo qabo dhismaha guddiyada golaha oo aan goluhu la'aantood shaqayn karaynin, wuxuu magacaabay guddiyada golaha oo sidan ah: Okay, ismaha guddiga golaha wakiilada, guddiga joogtada iyo anshaxa: Axmed Muuse Jaamac Diriye, kow; Mudane Axmed Muuse Jaamac Diriye, laba; Mudane Faysal Yuusuf Jaamac Xaashi; Mudane Nuur Cismaan Guuleed Faarax; Mudane Saleebaan Maxamed Faarax Geedi Goox; Mudane Xasan Axmed Cilmi Igeelle Xasan Kayse; Mudane Cabdilaahi Muuse Cabdi Cawaale; Mudane Axmed Maxamed Xasan Ducaale; Mudane Maxamed Faarax Jaamac Maxamed; Mudane Axmed Cabdi Muuse Cige; Mudane Axmed Xasan Cali Yuusuf Casoowe; Mudane Maxamuud Saalax Cabdi Axmed; Mudane Bila Cabdi Ducaale Samatar; Mudane Cabdixakiim Hugur Cabdi Guuleed. Waxa weeyaan 13-ka guddiga joogtada. Guddiga dhaqaalaha, guddiyada iyaga iska dhex doranaya, guddiga dhaqaalaha maaliyadda iyo guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo ganacsiga. Mukhtaar Ibraahim Xasan Cilmi, Abibakar Saciid Cali Gaboobe, Maxamed Khadar Daahir, Cabdikariin Maxamed Maxamuud Cumar, Axmed Maxamed Hurre Ducaale, Cabdilaahi Yuusuf Axmed Abakar, Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse Maxamed, Saciid Jaamac Xasan Maxamed, Cabdikariin Aadan Cali Dubad. Waa 9 xubnood. Guddiga Howlaha Guud Teknolojiga, Teknolojiyadda iyo Guriyeynta iyo Gaadiidka: Nuuradiin Axmed Dayib, Cabdiraxmaan Jamaal Aadan Diiriye, Jamaal Aadan Diiriye, Axmed Maxamed Cabdilaahi Jaamac Fanax, Saleebaan Axmed Carab Jaamac, Injineer Xirsi Cabdilaahi Xirsi Odowaa, Cali Xuseen Nuur Kooshin iyo Cali Jaamac Arhaale Bile Cali Qaran. Waa 7 xubnood guddidaasina. Guddida Dabagalka iyo Hantida Qaranka: Axmed Maxamed Maxamuud Kaare, Saciid Maxamed Ismaaciil Diiriye Sokeeye, Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac, Injineer Axmed Cabdi Ibraahim Cige, Jaamac Axmed Oogle Caanaboode, Xasan Cumar Xasan Rooble Xasan Ogaal iyo Mustafa Axmed Cabdilaahi Khayreeye. Waxa weeyaan 7 xubnood. Guddida Garsoorka Cadaaladda, Shuruucda iyo Xuquuqul Insaanka: Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, Guuleed Maxamed Warsame Guuleed, Yaxya Cabdilaahi Axmed Ismaaciil Aareeye Ararse, Cabdilaahi Sheikh Maxamed Axmed Cali, Fuaad Axmed Diiriye Faatax Faarax, Khadar Cali Xasan Maxamed iyo Amiin Saleebaan Jaamac Rooble. Waa 7 xubnood. Waa guddida Garsoorka Cadaaladda iyo Shuruucda. Guddiga Arrimaha Deegaanka, Khayraadka Dabiiciga iyo Wax soo saarka iyo Tamarta: Mubaarak Muuse Ismaaciil Xuseen, Abubakar Faarax Warsame, Cabdikariin Meecaad Isaaq, Cabdikariin Aadan Cumar Obsiye, Maxamed Cusmaan Maxamed Samatar, Ibraahim Cali Jaamac Suudi iyo Jamaal Cali Aadan. Waxa weeyaan guddidaasi. Waa 7 xubnood.
guddiga siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga yasiin maxamuud xiir faratoon maxamed xuseen jaamac rambo bashiir xuseen xirsi bulaale maxamed xasan siciid maxamuud qaasim aadan suleymaan cali xuseen ismaaciil jaamac xirsi budul maxamed jaamac ismaaciil koodbuur iyo cumar jaamac faarax axmed oo sideed guddigaasuna guddigeenu saxan nabatan guddiga arrimaha gudaha iyo nabadgelyada cabdilaahi maxamed aadan cali cabdiqani maxamed aadan cali mukhtaar xasan mayrana shirdoon saleebaan diiriya cali saleebaan nuur warsame faarax fuud axmed yuusuf nuur guruuje cabdiraxmaan yuusuf maxamed cawaale jaamac abakar maxamed mire iyo maxamed jaamac liibaan guddida arrimaha shareecada iyo dhaqanka axmed dayib axmed guuleed ku cadeeye maxamuud xayir ducaale diriye cabdinaasir yuusuf cusmaan qodax aadan cusmaan xarbi cawaale jimcaale axmed cilmi yoonis iyo xuseen cabdi axmed waa lix xubnood ay guddigaasuna guddida ugu dambeysa oo ah guddida arrimaha bulshada axmed jaamac saalax maxamuud xasan saleebaan dhuxul laabsalaax mubaarak xuseen maxamed xoldheere maxamed xuseen mayrane obsiye saalax maxamed diriye xujaale axmed cabdi ducaale walhad ibraahim maxamed ismaaciil boodle mudanayaasha golaha wakiilada waxaa lala socodsiinayaa guddiyadii waxaa loogu diray whatsappka golaha loogu diray wuxuu ku wargelinayaa guddoomiyaha golaha wakiiladu inay guddiyadu fadhiistaan laba casho gudahoodna kusoo doortaan guddoomiyihii iyo guddoomiyaha xogeenkii golaha wakiilada aad baad umahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu cumar cali ducaale cumar shabaash iyo cayto telefishinka bulsho hargeysa maxaa ku dhibay isticmaal somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo ma xamiil ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mifi geel adi dahab lacag iyo internet bilaasha haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste isticmaal adeegyada shirkadda somtel sida ku hadal internet iyo idahab kaga shubo idahab xidig 1.4 gees nasiib wanaagsan qoonmaal islaam ii fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya Islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama Islaam una dir hal